hawlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad sabootina u qabtay sidoobiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, kaasoo ay ku sifeeyeen inuu ahaa isuduba waxqabad ballaaran ka geystay gobolka Togdheer. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba maamulka iskuulada waxbarashada, kuwa jaamacadaha maamulka gobolka ka degmada Burco, waxaana munaasabadan laga jeediyay hadallo ammaan iyo bogaadin loo soo jeedinayay isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo hadda loo magacaabay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxin. Ujeedada koowaad waxa weeye markaa inaan xafladda kalbiska u qabanno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxin ahaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha mas-uulka ee waxbarashada ee gobolka Saaxin, Allah barakee insha Allah al-Kariim, in waxaan u heli doonaa maadaama ay tahay waxa waxbarashada aan tahay shay fara badan oo u sii ducayno guddoomiyaheennii Maxamuud Xasan Caynaashe oo aan loo bedelay meel aan inaga fogeyn oo gobolka Saaxin oo ah gobol aynu darisnahay runtii la geeyey. Runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay ahayto dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaan nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer, waan u ducaynaynaa oo gobolka la tago oo mudaharnimadiisiina la arka, taasina waa han gobolka uu leeyahay. Aad iyo aad baan taana ugu dadaalmayaa. Waxaan kaloo aad halkan ugu ammaanayaa xubnihiisa, guddoomiye kubeenkiisa caydi iyo waadihiisa hablaya inamaba. Tani waa munaasabad sabootina oo farxad leh, taasoo ay ku markaati kacnay horumarka iyo waxqabadka oo qabtay Maxamuud Xasan Caynaashe. Waxaynu joognaa xaflad sabootin oo aynu sabootinaynaa guddoomiyaheennii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ballaaran oo uu ka dhex sameeyey iyo midnimo ballaaran oo isku xidhnaanshaha iyo wada socodka ee uu abuuray runtii ninka dhalinyarada ee la socday casriga saxda ee hadda jira ee runtii gobolka isuduwaha ka ahaa ayaa waxa ay sabab u noqotay in la iska wada war. Waxaa farxad ii ah inaan ka qayb noqdo munaasabadan qiimaha badan ee aynu ku sii sagootayno guddoomiyaheennii qaaliga ahaa Maxamuud Xasan Caynaashe. Sidoobiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa uga mahad celiyay hawlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer munaasabadan ay u qabteen. Munaasabadan ay ugu qiimeyseen ee aadka u bilan bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa sidaa u soo diyaariseen garashada garateen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guddoomiye ku-xogeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdullaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka hadlay guulihii wax ku oolka ahaa ee uu ka qabtay gobolka Togdheer intii uu joogay sidoobiyihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe. Baraha waxbarashada dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Mas-uulkiinni ku sarreeyey ee firfircoonaa ee halkan halkanraanimo la lahaa runtii ugu dambeyntiina howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer waxay halkaasi shahaadooyin dhiirigelina ku guddoonsiiyeen isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe oo ay ku sifeeyeen inuu ahaa mid waxqabad ballaaran oo dhanka waxbarashada ka geystay gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafe, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.